kulanti waxaan wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijkeeni kaftanka siyaasadda oo inuu soo jeediyo Ali Cabdi Xirsi Ali Xaraare maantana taariikhdu ay tahay 12 bisha 10aad 2023 Ali hay maanta maxay noo haysaa maantana maalin khamiis ha soo saas ma bismillaahir rahmaanir rahiim waaya waxa ku bilaabi doonaa Yaasino marka hore tahniyad aroos wala aroos Stockholm magaalada caasimadda ah wadanka Sweden ayaa waxa ku aqal galay oo arooskooda u dhacay engineer Yaasiin Ali Ciise iyo Saadiya Mustafa Diini ama ani ah Yaasiin ku aad u badan waaye bariga waxaan jirin magaca Yaasiin aad u yahay sax laga wada badan waaye halkan laba ku joogtaan aad u badan marka engineer Yaasiin Ali Ciise iyo Saadiya Mustafa Diini waxaan leenahay qoyskiinu ha noqdo kii isku waara ilaahayna ubad khayr qaba oo kala siiyo magaalada Stockholm ayuu arooskaas uu ka dhacay hadii ay ku reey wadanka Sweden xilligan waxa la joogaa xilligii ma qababa xilligii la isku kursanayay waqti uu fiicnaa waaye wariyo Mareykanka bishan laga bilaabo October ilaa bisha labaad aroosyo badan baa socda waaye marka arooskana qayb uu ka yahay waan u tahniideenaa waaye arooska qabowga ku soo hagaagay khadantay waa xilligiisa weeyay waaye waxaan ku xijin doonaa qadar xaysiisa xaysiiskana waxa weeye iibinta guryaha wali waxba sii dheer Bashir Real Estate Solution waxa weeye iibsashada ama iibinta guryaha la dego ee goobaha ganacsiga waaye sida maal gashan lahayd hantida ma guurtada ah sida guryaha oo kale goobaha ganacsiga dhulka iyo wixii lamida naqshadaha iyo dhismaha ama naqshadaha dhismaha ayaa iyaduna ku jirta dhisida guryaha la dego iyo goobaha ganacsi dib u habaynta iyo dayactirka guryaha nadiifinta goobaha shaqada xafiisyada iskuulada iyo wixii lamida ayaa dheer la xidhiidha telefoonka meesha ku qoran dad idin soo dhaweeya oo si fiican idin qaabila ayaad kala kulmi doontaan waaye taasna waa inta waaye in badan baad macaamad loo xaqaadatay si fiican oo tiloox ana dadka loo xaqso badan ka mid ah marka saa oo shams markaad garan weyday ayaa lagu shams lagu qaaday si fiican ul sama lagu duubo hadaba quraankii oo aan ul lagu la dhacayn ayaad ka baranaysaa online quraan lagu baranaa wadaadkii u shuma jiro macalinka macalinka sarkiisan markuu ku barayo laakiin macallin kula jooga ma jiro dabacsan oo tartiib kaaga dhaadhicinaya wixii uu ku barayay oo hadii la ku reeyahay sidii loogu dhawaaqay oo sax ku baraya waxaan oran karnaa waa al-khayr quraan online waaye lambarada iyo xiriirkuna shaashadii ku qoreen macadka al-khayr online quraan teaching ku soo dhawaada al-khayr online quraan teaching aayadaha quraanka iyo axaadiistii nabigii ambiyada warkoodii akhlaaqdii wacneed iyo idilkeed waxbarashada ubadkii hadday tahay aynigii dhalinyaro waayeel awoodiyo cid kastoo u baahnayd macad abaabinaayo online ugu dhigaayo adduunyada dhammaanteed aradkaad ka joogtiyo halka agabka ku yaal amintaad haleeshaba aqoon kuula heegana ogow waa al-khayr online quraan teaching macadka al-khayr online quraan teaching waa macad aad habka online-ka kaga baranayso quraanka kariimka iyo guud ahaanba amuraha xagga islaamka duruusta ay bixinayaan waxaa ka mid ah xifdiga quraanka kariimka tafsiirka quraanka kariimka axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam carabiga siirada fiqiga ducooyinka adkaarta iyo arrimaha islaamka dhammaantood hab online oo goor kasta iyo goob kasta oo aad joogtaba aad uga faa'iidaysanayso ayaad ku helaysaa waxaad ka baran karaysaa adigoo jooga qaaradaha Amerika Yurub Aasiya iyo qaaradaha kale ee adduunka waxa kugu diyaara macallimiin aqoon tiro iyo waliba tayaba koobsaday oo isku darsaday ardayga bilowga waxa laga dhisayaa higaada qoraalka iyo akhriska waxa kale oo ardaydu ay aad u baranayaan aadaabtii iyo akhlaaqiyadkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxa jira iyaguna macallimiin idinku diyaara oo English uga dhigaya ardayga aan Carabiga awoodi karin bil kasta ardayda waxa loo qabanayaa muxaadoorin iyo waliba amuro xagga diinta haddaba al-khayr online quraan teaching kala xiriir eber 252 6342 58 eber iyo telefoonada kale ee qoraalkoodu idin muuqanayo ballanteenu waa macadka al-khayr online quraan teaching
واقر intaasna waa intaa واي waaye الخير قرآن أونلاين كاس ها ياسين دو إعلان أدر هذا كار صبرتري واي واي إلى سو ألم ترى مو دافن يا واقر ها هي مرجع كون القرآن كسياد صلاة وقت كتير سورة كلا جدوا أو نمسدرت ما هو بلا بقول عودي قرآن بس كنت كتاه ما شنقل داير ألم ترى دافن ألم ترى دافن ما كوري واي واي هاي مرجع waxaan gori doonaa barnaamij intiisii kale doorashooyinka Puntland baa hadda ugu shidan way kulushahay meel la yiraahdo barxadda markii qaraaraato la isugu tago waa fagaara taxriir oo kale fagaarihii taxriir ayaa la isugu tagay suurad madmadow ayaa la soo gashaday mucaaradkii ka soo horjeeday Saciid Cabdilaahi Deni ayaa halkaa ku shiray waa tageen isagana markuu maqlay waa xasaasiyo nimankii waa shirayaan ay isagoo maqan 5 iyo 6 maalmood ayuu ka soo degay airportka Garowe degdeg oo ila way kan nimankaasi qolada Aaron Chambe u badan yihiin garto waxay u badan yihiin nimankan doonaya madaxweyne noqdaan way rajada ka qabo waa dhowr iyo toban rajada ka qabo inay madaxweyne noqdaan waliba Puntland ka noqdaan qaarkood Garowe ku dhex dagaalameen xabad grideen markaas xabadii ay rideen dad ku dhinteen إلا واحد دوني قف شاركيسو نظيف yahay شاطئ عد وطن نظيف إلى reer Puntland waxaan doonayaa madaxweynaha aan idin noqdo 4 sano soo socota oo horumar idin keeno oo waxa sameeyo oo sidaa yeelo balaqaadkaasi hadhow runiya been wax doonaa noqday ay doorto laakiin marka barxadda la isugu yimi waxa weyn nin walba wuxuu ku doodayaa ninkii controlka madfaca ku dhifto aniga عبد أنا بلعب يا أي حاجة أنا بلعب حبلت يا أي حاجة يا أي حاجة واي نيك كيقي للسيد دني وانيجا نيك الدني وعرّجر ودبي وتجي وانيجا واي والله هكور أنا واحد دي أنا اللي دورت واي أوكي واي خلاص أرجع بالله كو أن أرجع حين والنظيفة أي يقولون كتيرة ماشي نمان أضياله نمان كأضياشة ينعيب تدوح النقطة waxay ka dambeeyaan Aaron Chanti waxa way saaxibkaaga xun marka saaxiib xun bay la fadhiyaan hadda heshay kelmadii saaxiib aad u xun ay la fadhiyaan marka ninka mukharribka ay wax khariba nina wax buu dhisaa nina wax buu khariba si fiican haddaad la sawiran tahay ninka mukharribka adigana de sifadii baad yeelanaysaa wadada la yeelanaysaa ayaad yeelanaysaa saaxiibkaaga si kuma cadeeyo kuma madoweyso asigu ka dhigaa samad gar marka sawirka xitaa dadka aad la taaganta hadii jeer ayaa la sawiranayaa yaasiin maanta wuxuu isla sawiray nin feeriyahana وياسين وفيريان yaasiin nin kubadda ciyaara yaasiin nin baas waxa lagu arkaa nin ciyaaraha jecelnaad si fiican waaya yaasiin wuxuu isla soo sawiray ninkii afgooy gacanta ku dhigay ee dadka laayay yaasiin wuxuu isla soo sawiray ninkii baydhabo qabtay yaasiin wuxuu isla soo sawiray kismaayo galay مقرب وياسين marka yaasiin waa nin doonay inuu meel qabsado oo dad laayo boos loo baraadin weey dad laayo waaya وفتما nimankan waxay la sawirayeen nimanka waa gart okay ololahooda u weyn qoladan Aaron waxa weeye ayda dani waxay ilaabeen shacabkan ay madaxweynaha u noqonayaan inay u sheegaan wixii ay qaban lahaayeen marka waxay ka dhigteen ololihii dani lacag badan buu cunay deni dagaalkii boosaaso ayuu ina geliyay deni xamar ayuu ka goostay muqdisho federal deni laascaanood buu ciidan u diray deni sidan marka dadkii weli ma sheegin waxaad qabanaysaa الدنيا كم مشغول سنتها الدنيا كم مشغول سنتها واي رجع عين كاس الدنيا وحاسو سمي مركو بوساسو كدغالمي رجع دغالك ودوي اسيغا فوضى بلا اسيغا دان دعوه حسن شير ابقال با كميد هده واي سفيان المفرول ايا كميد ان فرول رجع كودي رجلين waxa la sameeyo واي waxa laga soo dagaalamay oo la yiri sidee in diyaana iyo kooxdiisu ay boosaaso uga dhaqaa kareen kurida madaaficda hal cabade ragii laha حسن شير أبقال يقلن عبد السمد قلن أي قوينا ما أنتنا أي قاعد عبادة عبد السمد قلن وكيش شغلي سبب دمشق كوه هيبة سكتي مركا رجي وشاقي دني ويري رجبا يهودي أو بين دربان يقطمي ويري قلت دقالك أنا مركزان خذي ويا أفضل بلا دقالة دني وحكلو يري مركو حمر كسوهم جوبي غير بطلان حديث شيء رجبا مال وهيستحق واتقني
وتاجنا واي. رجي إتاجي ما أنت كسر فربح واقرت رجي ما مركب حلي وحي باش كنا عيون بوتسان أصلاً مسؤول السجا مسؤول كه حمر بالو أم ببحيي وحي الفرماتشن كلا ريد وضقال أنت سو مليون لبح قاط يلا أركيو وزير كسمالي ده حسن أبشر بوها وحا حسن شراب قال شراب قال بوها وصل العكترنا الأركان قاعد بيقولي وصل العكتر لصوص وريش وقات وحي كسوهم قومي إما كحسن وحنا نقدر عليها حسن شراب قال دني العق أهل وبضن أيوة الحمر الأهلي وأنا كذا سوتك وبرقي ما تكقبت هذا وزير كمالي ده هاي وزير كمالي ده وايه لا صار شقيني وحول أوجي واقرت إنا فرّ الحكو والله لينيا أباهي بوحيان جري وخذوا حاجة وحلا ما وذي أباهي بدل ممر بدحين كها أباهي بنغاريا مقدش أيها سنشري أباهي أستراليا نبضون بكها أباهي سياد برا مرحلة أباهي شركة قرو ويسلابين وسو مشرحية تاريخ ذا بيسو باستعمالها تاريخ ذا بمستعمالها وايه رقاسي نوع صورته بدين واقرت برقي عبدولي محمد علي قاس وترتمي oo rag badan ay la tartamayeen oo Cabduulna khaati laga yar taagnaa ayaan ay rag la tartamaya waa gartay Cabduulna waan diidanaa siyaasadda bariga uu ku socday uu siyaasad qaldanay waaye aniga xagay weel qaldanay wax badan ba qaldanaa waa gartay anoo isla mid ka reysta ay kaga reystaan bay heli doonaan ayman eega 22 murashax oo leh anaga bedelayna Cabduuli waaye dabta waaga Facebook waxaan ku soo qoray marka rag eegay war Cabduuliga u daayimash wax dhaan ma jiray رجع مش أردية بدأ ما كمشر واقر إما كرجع مش أردية دني جا مخرب كأ أيا كمان هاي وح البساط شري نين دعمة ما موضوع هذا نفتر كذا وقت حاجة كان حلقا وايا مركب بوتلان باتون كهستحويه نينك أي خاتم بالله كيستعجن كوا دم بس شرحية وقصي درن وكفي عين لكم كدم بيحن مكينيان نينكن أي كعبانيان نمن دعمة وكفي عن مكينيان وايا niman isaga u eg ama ka sii hooseeya ay keenayaan waxa adniga qaban amud sadaway waa gartay waxay ku ololeynayaan dawladda federaalka ayaan xiriir fiican la yeelanaya ay leeyihiin waa gartay si Xasan Sheikh oo maaragtay ay u soo jiitaan oo wallahi nimankaas hadda meesha qabtaan nimankaas ku anfacaya nimankaas taageer waa gartay marka waxba halkaas ku qasan waa gartay magaalada Boosaaso la yiraahdo golihii deegaanka ayaa kala qaybsamay wala kala baxay laba maayir bay samaysteen Boosaaso gobolka bari loo maayir aad leeyahay raggii habeenka dhan soo jeeday ee maalintii oo dhan safka ku soo jiray wuxuudii mid kale laga agsameeyay ku daarasha liira waaga waxay tilmaamaysaa waxa soo dhan nidaam darro iyo kala qaybsanaan xoog leh ku qabsi ku qadimaysid waayahay doorashadan waxay ku soo hagaagtay xilli ay la yeegleelay dhismo kale oo agtooda Puntland oo la yiraahdo SSC haye hogaamiyahoodii SSC wuxuu tagay Cabdiqaadir Maxamed Cali Firdhiye Muqdisho xiriir fiican buu soo sameeyay xukuumadda halka ka jirtay federaalka wuxuu la kulmay danjireyaal wuxuu la kulmay rag waaweyn oo siyaasiyiin madaxda wadanka ugu sareysay dabeetana uu hadlay anagu Puntland ma nihin booli sax dadkii ka codayn jiray SSC ee 17 ka ahaa ee codka Puntland la tagi jiray imika wixii ka dambeeyay ma jiri doonaan la saacnado doonaan laba maamul ayaan kalna walaala waaya arintaasina waxay salka dhulka ugu sii dhufatay dani iyo Asadiyaano labadaba meesha kaga bixin oo quudaroonayay in ay 17 kan ka soo bixi jiray xagan la saacanood in iyagu ay gacanta ku hayaan oo dhamaad oo ay cod ku heli doonaan waaya labadaasina marka ololahoodii meesha ku fadhiistay iyana qayb buu hadalkaas ka gaaray waxa soo haray dad fara badan oo xataa reer Soola oo la ku degdegay Firdhiye inuu yiraahdo Puntland ma nihin ama waa laba maamul oo kala duwan baan sax dadkaasi way khaldan yihiin waxay badayeen dad qurba joog isaga badan oo siyaasadda gobolkooda xitaa ka socota aan ka warhayn aan fahmin waaya maxay u dagaalamayeen SSC inay maamul gaar madax banaan samaystaan lama dagaalamayeen reer قبيل لبقى قبيل سيستمه إيه قبيل اسمه هي سنة قضية وسعودين سومالان بدونين إنه كجوان يودوني سومالان كجوان ما هو حد يجود ودادين أو أي بس بيلان دجال كاس إنه بطلان كم النقدان ما واحد دوني إنه مامل جونية نقدان أي نقدان صح تاسع كنت إنه جان كودي نقمكم
هل مال وضبحان ay dadkii u taliyaan صح oo ilaa halka dan inuu ma jirto ها halkana dan inuu ma jirto ها taas waa taa dhinaca walaalnimada iyo tolnimada iyo macalquwaax وهالكيدي وهالkeedii ها marka walaalka iyo businessku لبي كليين laba kala yihiin سبيان dadkaas intaasaan oran lahaa واي ninkaas muu degdegin uu ku saxsanaa hadalkiisana wuxuu ahaa hadal وعد wax cad buu ahaa واي gobolka Sool maadaama aan soo hadal qaadnay ها qaramada midoobay golaheeda ammaanka ها ayaa shiray واقرت Sool arinteedii bay ka hadleen واحد waxay yiraahdeen waxaan haynaa liis ها magacyo dad mas'uuliyiin Soomaaliyeed ها oo dambiilayaal dagaal ah جنسات جيستي geystay واي oo ka geystay xagee Sool صول قبل صول oo dilay caruur iyo haween oo sida warqadu ku qoran tahay واي caruur iyo haween واي oo bartilmaameedsaday ama dhulka dhigay اسبتال xarumihii bulshada isbitaallo iskuulo meelo dad lagu hayo malcamad quraan beegsaday واي oo baabiyay waxay dadkaasi kale oo sameeyeen oo dambiya meeno ay dhulka ku aaseen وهذا مين يعني dad masaakiin oo caruur badan ku qaraxday كو قرعدين dadka liiskoodii uu soo gaadhay waan hayna beela ما أنا كذا نقبل دونا iyaga garanaya maanta u yeeri doonaan maxkamadda ها ICJ ma yahay ICU أي مية أي سي جي واي ICJ ayaa la oran jiray taa dambiyada marka la soo taagi doono واي waxay ka codsadeen oo baaq u direen ها dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo hay'adaha gargaarka واي waxay dhaheen sida ugu dhaqsaha badan leh وين قدر لقرس dadkii barakacay hal gaarsiyo gargaar iyo kaalmo degdeg ah واي kaalmada ay leeyihiin hal gaarsiyo oo toodii unde لا عد كل لو ساق هذا نجري muqdisho inta cunto soo iibsan dadkii u geeyay iyo teendooyin ma laha ها waxa way gargaarkii qaramada midoobay ilaa Soomaaliya dhan wax la siiyaa ها ay siinaysay geeyay halka غيب هلا يجي hay-aduhuna ha tagaan halkaas ماشي تصور كان saarkeen واي intaasna waa hadalkii ka soo baxay قرب من المدينة qaramada midoobay واي way هاي waxay noo soo socdaa nageeye cali khaliif nin dhalinyaro abwaana واي oo duurka galay وصدي waan u soo noqonay iyada واي waxaan ka horreysiinayaa ها nin Soomaaliya oo maxbuus ها Soomaaliya ayaa Somali American TV wuxuu nagala soo xiriiray ها Saudi Arabia واقر waxaan bariyahan raadinaynay ها dad Soomaaliyeed oo ku dhibaataysan xabsiyada واي si cidii wax tari karta ها ama dawlad ha noqoto ama shacabka ha noqdaan ay gacan u fidiyaan واقر ninkan oo Bashiir la yiraahdo baan soo helay هاي waa nin Soomaaliya هاي wuxuu ku xidhay mid kamid ah xabsiyada سعودي Saudi Arabia واي 3 sanadood buu xidhay ninkaasi وحبس كجرا waxaa isku jira واي waxa loo haystaa 100,000 oo riyaalka Sacuudiga ah واي oo u dhiganta qiyaastii 30,000 ودل oo doolarka Mareykanka واي ugu 3 sanadood uu xidhay واي lacagtaas waa qaraamaad lagu yeelanayo marka fiisadu ka dhacday oo ururta ku soconaysa ها nimankii way garan waayeen warinkii 3 sanadood buu u xidhan yahay lacagtaas ها waqtigiisa waa la ciqaabay ايه اسكداي sii daay buu garan lahayn واي ninkaasi uu soo qayliyay qayl dhan buu soo dirsaday واي iyuu soo dirsaday ummadda muslimiinta ah Soomaaliyeed ee Soomaaliyeed ee walaalihiisa واي waa nin god xabsi waliba telefoonada waxa malaha qiyaasta aan la ogolayn ها oo cod inooga soo diray halka واي. oo dadkiisa la hadlaya واقر. bal marka hore codka أنا aynu جيسن dhageysano واي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. وعلي هذا عول عبد الله علي شيخ بشير كمعنين وكحرا لا أوضح حيث إدهي لو مكة قولي هذا حبس وين وكيل الشميسي وصدح سنة كجرة الكاس waxaan aad u salaamayaa oo u mahadcelinayaa barnaamijka la yidhaahdo kabtanka siyaasadda uu hogaamiyo saxafi cali xaraare tiimkiisa siday ugu warhayaan dadka Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan xabsiyada adduunka iyo xabsiyada
khaliijka ninkaasi barnaamijkaasi iyo tiimkiisa uu hogaamiyo cali xareere waa barnaamij manfac iyo faa'iido u leh soomaalida inta afka soomaaliga ku hadasha sidaa darteed waxaan aada ugu mahadcelinayaa tiimkaas iyo barnaamijkaas iyo sida ay ugu warhayaan dadka soomaaliyeed marka walaalaha soomaaliyo aniga waxaan ku jiraa xabsi ku yaala sacuudi carabiya magaalada jidka magaciisana xabsigaas waxaa yahay shumaysi waxaan ku jiraa muddo 3 sano walaalaha soomaaliyo waxaan igu leeyahay lacag 100,000 riyaal ah waxaan iga codsanayaa oo iga baryayaa in lacagtaasi laga caawiyo waa lacag deyna waxaan u xiranahay 3 sano mana awoodo inaan iska bixiyo marka walaalaha soomaaliyeed meel kastoo joogaan waxaan ka codsanayaa lacagtaas in layga saacido oo layga bixiyo oo layga gargaaro waa aad baan meeshaan ugu dhibooday nin saaxib ciyaal ah oo ciyaalkiisi ay ku kala daadsan yihiin soomaaliya iyo yeman ayaan ahay marka in lacagtaas layga bixiyo oo godkaan iskaga baxa ama xabsigan layga saaraan rabaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waa hadaliyay ninkaaniti بالله عليكم نكا لو غرغارو wuxuu carruurteedu waxay joogaan Yemen iyo Soomaaliya صح halkaas ku jira waaye ninka hal soo furto hala soo daayo waaye xabsiga laga soo daayo ninkii wax u diri kara oo ilaahay dirta wax ugu diraya lambarada aan ku soo qornay oo midna Sacuudiga midna Soomaaliya intuu la hadlo kan Soomaaliya waa gabadh joogta Uganda oo isagu dhalay waa gar marka iyada garan karaysa sidii aabaheed loo garsiin lahaa isaga soo qortay waa gabadh aaminsan yahay waaye halala hadlo isaguna waa number kale xabsiga uu sito oo marmar de laga yaabo in la waayi karo ama la heli karo marmar marka halala xiriiro wixii faahfaahin uga baahdana inaga nala soo xiriir karaya waayahay aad buu mahadsan yihiin jazaakum allah khayr baan leeyahay inta maartay ka qayb gashay hawshaas waayahay maanta waa 12 October ma garan kartaa waxay tahay maanta October 12 maalinka dhalatay miya may أنا ما يبغى شيء ترتيب هذا 100 دلت مالنتي أو حسن شغل اجتماعي حسن الشيخ إيه شيخ شريف يعني قبلنا معها ومالنتي للسمية على كسمارة ها لا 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 هاي على كسمارة ها البلوغة إيش أنت حدق لها إيش أنت حدق لها واي مالنتي للسمية وي واقر مركا هرت مالنتو سداس أي أوتها مالنتي علنك وحنو سوقاتي calankii marka meequu dhalay imsoo dhalay calan calan ma calan dhalay calankii ayaa calamo badan dhalay see canjar dhalay sabaq la jili hadda sama keentay wuxuu dhalay Puntland Somaliland Jubaland Galmudug haddii ilaahay ku reeyahay Hirshabelle Hiiraan State Somaliland inta markuu dhalay ayaa inta hadana sii dhashay inta sii dhashay abka awas gaari marka inta uu sii dhalay abkow miyuu noqonaya abuulan abuulan waay awowgii labaad uu noqonaya sax yuu awowgii labaad uu noqday calanka shiikhaasha calanka surre calanka luwaay calanka galladi calanka haddii ilaahay kun calan oo kale oo qabaa'ila oo awow u yahay ayuu dhalay waa gart aad baan uga xunnahay calanka Soomaaliya abuulan gaaray ayaa bana ilaa daari calankii Soomaaliya ee aynu ku aaminay inuu meel ka babado oo aynu halkaa ka eegano inuu calankii markuu arkay 30 sanadood inuu dawaqnay ayuu isriisan si maaha oo wareere ma wareere uu guursaday waaye waxa ciyaar buu 30 sano oo dhalay ayuu dhalay abta cali horta mid aan ku xasuusiyo calamada qabiil walba horta calno leeyahay gobol walba horta calno leeyahay hadda gobolada dhan maamul goboleedyada un baa calankooda wada qariyay ilaa hadda laakiin stiil calanka kaliya aan la qarno calanka gobolka Banaadir oo aan calanka la yeelan gobolka Banaadir maalintii lagu dhawaaqay calanka loo sameeyay ilaa yoomna hada calno leeyahay laakiin hada shabeellaha hoose calan in leedahay anu xafladaha la sameeyay oo Minneapolis bay ku badan yihiin reer hebel oo calan samaystay oo durbaan oo heesa samaystay
ku dayo maxayga xagga biba lahaa beesha la yiraahdo abgaal oo calan le ma arag wali inta kale calama sameysta qof wata alla ina beesha aan ku dambaabeen oo aan calankooda arag oo beeshaas marka waxaan leenahay waa ayaan darro kale in calankeeni maxaa soo markaa tacal inay yeeli waayaan beesha abgaal ma aragtay calan maalin dhaweeto waxaan arkay maxamed saalax ciyaaryahanka Liverpool oo calamo badan inta la soo dhigay ayaa la yiri sheeg dalalka carabta waa 22 حتى جيبوتي وقرت صح كانوا واسدان كانوا عين كانوا جيبوتي marka calamadu dhulka meel basuriin bilaarin calankii Soomaaliya ee xigta cad laha ay soo qabtay صح dadin tusaale wuxuu yiri kan waa Mauritania min hada Mauritania waaye isagoo si u inkirsanin Masar inuu calanka Soomaaliya garan waayo waliba caana waa dhibaatadeeda leedahay dadka Soomaaliyeed inta badan dhalinyarada ma aragtay ay taageeraan marka waxaan ka mid ahaa raggii ka cadhooday صح كوحدة ليفربول نواد سبورت قرية صح نيكاسن أدو مالتها قاعدسي واحد حسوستي مسجد واتقان سبعان وقوي وحلو يقانا هارود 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 بالله مركز نيجي هرجيسا وأقول جي مقدشتين أيام مقدشتين وايه مركز مقدشتين أيوة حارك عالقابتي ولو يبين أيو قال لي دي مسجدي صورتي iyadoo la budeeyay waxa soo dhan marka kuwii iibinayay haruurka ayaa wax leeyahay masagada wala misebo wala sheeyadka marka ninkii intuu eegay buu maaday masagadu markaas uu yiri waatan markaas uu maxay markaas uu masago kelmadu marka xanaaqay masagada maadir aybu haysta masagada استغفر الله marka haruurkii uu la hadlayaa ama masagada uu la hadlayaa wuxuu yiri haruur yahow adaa halkan isdhigay in maanta masigal ugu yeero adaa isugu aan xamar soo doontay adaa xamar soo doontay xagga cilmi jaamacaad ku oran jir cilmi jaamaci magacay kale laakiin inta masigal ugu bixiyay in masigal lagu yiraahdo adaa isugu cambuul adaa asbaday waayahay marka calamadeeni calankii weynaa qurux badnaa in maanta masigo lagu yeero oo ku yeero soo baxaan inaga ugu can وارن انت سكبحنا على كان وايه ياسينو وايه نجي علي خليف سيده هوران شيغني وانين ابوانا وايه دليرا aqoonyahana afayeen waxa jaamacadda Soomaaliya ee Muqdisho jaamacadda ummadda Soomaaliyeed ninka waxa la yiri maanta uu talaabay kooxdii afka duubnay ayuu galay luqi buu galay waa gart dadkii Soomaaliyeed social media arintaas haysata aad bay u xumaadeen nin dhalinyaro aqoonyahana oo abwaana oo aad loo jecel yahay in qoladiyo filimkooda si lamaanaya filim gabagabe oo tigid goosto inuu marka tigid sii goosto aad bay dadkii u xumaadeen waaya nimankaas ninka u tagaanada waa hoo qorigan iyo hoo bombkan iyo hoo isqarx wax ka dhaxay ma jiro maalin waxaan daawaday ciyaal ay sameeyeen abaalgud quraanka bartay waaya number 1 iyo 2 iyo 3 abaalgud baa la sameeyay number 1 ki saddex bomb baa la siiyay bismillaahir rahmaanir rahiim waa ma yar cunug yarka toogeena muxuu ku sameeyna number 2 qori aka number 3 bastoolad bisinka ibada hay marka yarka 7 jirka quraanka dhameeyay ho bomb isqarxi weeyday isqarxi waa hore u gal waa waaya nigeeyo isqarxiyay iyana maalin dhow bay soo bixi doontaa nigeeyo horta asalkiisa doo ka yimaado wan reeqooyo reerkiisa waaya background kiis ninka odayga muddo Muqdisho joogay waa gart laakiin dadku xilay maanta u galay kooxda shabaab 2011 ayuu galay ayuu ku biiray dadku xilay maanta u galay laakiin maanta jismigiisii soo soconayo galay qalbigiisu 2011 buu ku biiray waaya marna wuxuu booqasho ku tagay jubbada hoose jilib wuxuuna soo duubay isagoo leh dad aad u wanaagsan oo Soomaaliya weyn nimankaas si fiican bay soo dhaweeyeen way imarti sooreen way dhaqaaleeyeen waaya sidii ninkii odayga ahaa Jamaal Osman oo kale ee wali niman la mid ah markin wanaagooda ma arag waaya sidii oo kale isaguna ayuu soo amaanay reexamarku waxa ku maamahan ninkii jimca soo waalanaya khamiistu soo xadxay taarta waaya
markaa kadib oo wasta jimciga suga marka 2011 iyo 12 waxa soo dhan wala laba soo ku jiro soo xadxayt waaya okay xanuunada marka la baarayo covid 19 ka soo qaad marka case qof uu yiraahdo covid 19 baan ka shaksanay ee laga helo isaga isgay waa laga helay sama imise kiis oo kale ayaa gudaha ku jira oo qarsan ka badan marka nagay oo kale oo nin dhalinyaro aqoon-yahan uu isdhiibo imise kale ayaa imika Muqdisho joogo oo aan wali isdhiibin oo gudbin waa ka badan oo qalbiga kaga jira marka kooxda la dagaalamayo madaxweyne xasan sheekh maxamed uu leeyahay hal ula dagaalamo gobolada dhexe kuwii qoryaha sitay baa jooga madaxooda inta weeyaan xamar kuwii qalinka sitay Muqdisho ka buuxaan wasaaradda warfaafinta waa halka tamaaliyada waa halka nabad sugidda waa halka amniga gaashaandhiga waa halka waaya meel kasto ma aragtay golaha wasiirada xildhibaanada qaar badan oo ku jira ayaa marka la hadalhayo ishak Arsenal shab nimanka odaasha marka la hadalhayo ay naab qaataan wax iska dhigan niman baxurday daalan ilaa xalay soo yarjeedayo taabana si waxba loo weydiinba waaya raalbi keen inay hadlaan diidayaan waaga kuwa badan baa cashuurta u dira geeyo kooxdan waa koox ka income badan ba dawladda xagga dhaqaalaha la qof walba ka qaadaan guriga gadaa ka qaadayaan nin lacag bixinaya miyuu ka hadli karaa kooxdan may arrimahaas loo barta haysta waaya marka ninkani waa ninka qura ee bareeray magaciisa sheegay halka galay oo baxay waaya in badan oo asxaabtiisa kamid ah waa joogan wali oo jaamacadda ku jira oo xagga ku jira oo gobolka kala jooga ayaa kooxda kamid ah waa gart ninkii doonay inuu ogaado ninkaasi inuu galay maanta in kale dib ha u eego gabayadii uu tiriyay iyo bugaagtii uu qoray oo ku cad in kooxdaas tahay kooxaad fiican uu taageersan yahay lana dhacsan yahay waayahay nageye iyo intii la midba qalbigoodii nimankaas ama hal khasbo pressure ha saarnaado ama iskooda ha u galaan sidaas meesha ay ku galeen waaya waa hagaag maadaama ay nimankaas soo qaadnay gobolada dhexe oo ku dagaal ay ka socdeen shabeellada dhexe ama hir shabeellada dagaal ka socdeen madaxweyne waa ka iskaga tago la yiri nimankii meesha ugu tago goboladaas xoogaa bay ila meerayso ay ku sameeyeen ay odaga geliyeen waaya warkii ugu dambeeyay ee kooxda iyo la dagaalankeeda Yaasiin adaa iga dhun daloola gobolada xagal isla maray waxa la isla maraa horta degmadii Ruunurgood dawladda horta gacanta ku qabsatay maartay gobolka ka tirsantay gobolka shabeellada dhexe waa degmada kaliya ee xuduud la wadaagto maartay gobolka Galgaduud maartay shabeellada dhexe ka tirsan meesha ugu dambeysay waa hadda kaliya waxay meel yar oo tuulo oo Hiloole gaabl dhaay ku hareen meesha nacagta la mari doonaa mid kale meel ugu daran maartay shabeellaha dhexe kaga jireen waa meel ciid kala dhaho oo u dhaxaysa degmada Mahadaay iyo Cali Pool dheere oo aad ay balka sokayso wabiga soo talaabeen muddo 22 cisho meesha ku oonsanay horta ay ku jireen marka ugu dambeysay gudud waaweyn ay meesha ka qoteen guryahan la fac marka ugu dambeysay maalintii shalay ahayd ayaa duqeen iyo ciidan dhulka infantry isu galeen waxa la maartay dagaalkaas hogaaminayay maartay taliyaha ciidanka lugta Dayax Cabdi Cabdulle shalay horta meeshaas waa laga saaray al-shabaab waxay galeen maartay dhinaca kale wabiga dhinaca Hiiraan dhinaciisa u baxeen taasita markii laga soo tago dhinacan kale tood ee Galgaduud maartay dhinacan oo dhusmareeb iyo banaankeeda oo kale tood asina sidoo kale wasiir gaashaandhiga ku jiro oo maartay qaban xoog la ka socoto meesha sidoo kale tood waxaan filaa maartay dhawaanahan waxa la geeyay ciidamada gorgor iyo kuwa danab qaybo ugu badan oo gaaray ilaa 1000 askari marka waxaan rajaynayaa maartay maalmaha soo socdo ayadan in dagaal maartay ay qaadi doonaan haduu Ilaahay raali ka noqdo marka intaas aan xog ahaan aan ka hayo deegaanka ugu dambeeya laga saaray waa xagee ciidka waxay ku taala ciidku waxay ku taala degmada Mahadaay maartay iyo meel Cali Pool dheer dhahay aadan yabalay u dhowdahay dhinaca xabta dhinaca wabiga maartay dhinaca degmada Mahadaay iyo degmada Ruunurgood oo maartay degmada ugu dambeeyay gobolka Shabeellaha Dhexe Galgaduud xuduud deegaanka aad buu taqaana si fiican oo areas ku dhalatan maana ma kuma ani Muqdisho ku dhashay laakiin labada Shabeelle ilaa Hiiraan ilaa Jubbada Hoose Jubbada Dhexe waa aqaana si fiican buu taqaana weliga ma maqashay aw barkhadle aw barkhad qof magaciisa waa aqaanaane weliga ma maqashay dhubato may تعربرو مايا أبدال ماي أبدال لفروق خف العينة يعمل وعسى دري قدلي ماي لوكا صامر مركا وايه مرة مرتهل كان مرنا تقاوى نعسيت ونعني تلاقيها بمارتي ان وقويقة نعيس وانا انت وايه ديار وان شاء الله بتجي هذه أضبط ما سنت ياسر
waayahay daawadayaal waxaa halkaas inoogu soo hadlaya barnaamijkeenii kaftanka siyaasadda oo inoo soo jeedinayay cali cabdi xirsi cali xaraari waxaan idinku tan iyo kulankeena dambe waxaan idinkaga teginaa sidaas iyo nabadgelyo